farxad bay noo tahay inaan galabta halkii aan ku xarig jarno iskuulka ducaale kaahiye oo runtii ayaa ah iskuul ay dhisteen iskood u dhisteen ayagu qabsadeen dadka reer galmudug. Waxay caddaynaysaa waxgalnimada go'aanka iyo sida ay reer galmudug u yihiin bulsho firfircoon ayay caddaynaysaa. Iskuulka aadka u ballaaran hadday wax yari ka dhiman yihiin ducaale kaahiye sidii la sheegay kumuritiga hobyo iyo jaaliyadaha dabadaba waa laga wada qayb qaatay isku tashi bayna ku dhistay reer galmudug. Halkaa waxaa ka cad reer galmudug ma taag weyn hadda ka hore waa tala waayeen waana tashadeen. Sidii hoyooyinka iyo walaalkii iga horreeyay uu sheegay dekedda hobyo wax badan baa la yidhi waa la dhisayaa, waa la dhisayaa la yidhi, waa la dhisayaa, waa ka soo gudubtay ficil ay maraysaa iyo in loo dhaqaaqay in la dhiso. Horaan u sheegnay ciddii na kaalmaynaysa ama maal gashanaysa waa soo dhoweynaynaa, oo ama dowladaan saaxiib nahay ama dad maal gashanayo kambani iyo ganacsi kale ah, laakiin u fadhimaynee waa tashannay waana gaarnay go'aankaas. Reer galmudugna waa isu taageen xalaana u dambaysay go'aankeedii. Marka wixii muddadii dheereed oo la dhihi jiray waa la dhisayaa dekedda hobyo, taasi taariikhda soo marayaheed waa laga soo gudbay. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka iyo odayaasha qaarkood iyo inay xala baqnaayeen maadaama lasaama leelay xalaa go'aankaas la gaaray. Meel walbood joogaan reer galmudug mar walba waa u mahad celinaynaa sida ay ugu soo istaageen dowladnimadooda, sida ay ugu soo istaageen inay wax qabsadaan, sida ay ugu soo istaageen inay tashadaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay iskuulka ducaale kaahiye. Sidaasaa saxa bulshadu inay wax qabsato kadibna ay gacanta wixii ka dhiman gacan helaan, laakiin anoo meel fadhiyaan la yimaado waa soco weysa taasi. Waxaan leenahay maamulihii iskuulka hala dhammaystiro sidii loogu talagalay, hadday tahay macalimiin iyo hadday tahay intii kaloo ka dhiman waxaa qaadanaysa dowladda galmudug. Wasiir qorshahaaga kuwa